السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بين اللي هي هرتو أنا شخصي أهان أرنتن لبس يابان أو جهل لايا ميدي وحن كهل لايا كان ماشي سارن مختار يمت سومال لما كهل لايا مفانت هي ادو مركا حتى هي الصومالي ده كلا تي اس اي ثينكس أنا بصومالي وأنا ها معني ان دراويش تي يو ده كان يال كان يو ان لان لا انت من ما تيدي وحتى هي الصومالي كلا سوما ها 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 ساسويان ساسويان سودو نحن صومالي وأنا هاي سودو من دارو الأوغادين وخا جارس أنا مفانت صومالي في سودو جيوت كاليسين سودو بانت ما سودو مهمة دو سودو حق بعض الله ان اقول كان كارشو كل ساعه ولا هذول عندنا انا افلاقات دين عندنا عاين سيده وجوجو مني بيسن هذا ان شاء الله ان شاء الله هرتو دينتو دينتو حقيقه قبطه يركا نورتو لوحيس عن في دين دينتو حقيقه قبطه قفك هدو كوسو ويرر اما هو قاعد يقول قاعد كوسو ويرر انا اسكت دفاع له دينتو بيشيغي انه توطيخ ارتو ودمك استفاع انه تعيب بان تعرف وكوش احسن هاي ابو دنتان وانم جهاد كل دنتاي انت عفرتو عارف سحن مو فهم دد بونا كو دغن بان اركا هاي دد بونا كو دغن هيبو سود دفاعنا يا المي سود دفاعنا ذلك سود دفاعنا ان انقلت سوبي ما هانت اسنا كو سحن هي انت اس وحان كدها يا مختار سومال لا نمد بان كدها يا سومال لا هرتو ها اوغادان بيح ايك سياد بر اي كديدين حسوق دبك عرفتي اي كديدين اي جبهات اسنا مو سوبستان قف كو سوبيان هرتو اس وقلت فهمت طلع وحي ليهن حدود با مانتا نوبا نايا ماشي حدود ويه صول حدود بيناتها هاي دي حدود كي دك الانجليز بي اسلاين نينكي بقول كون اوقف كدله اي لا دغال عين انا دا نينك ماشي اي بني ماشي اي جوي تاستي ولا هذا معها مركو وحان ديلا ديك تاتو فايده ما لهن دك والله ولا دشاي وا ان انا يابتيس دي ادي ما انت هرجيسو لو حكم مرتد ان قبيله لو حكم مرتد مركو ولا وحان ديلا ان سومالا اني ودك اني اسكيب بحدو او سنواد او بحدو دكنا اي هودو اي وحودا كتشتان فقاطمان وحان ديلها ور إلما أدريالا وبدلا نهراعنا سومالا نهراعنا واتكود داشين لبدا ميل واتكود داشين ولبدا ميل ما أنت إنكو قوين مغدرر أو ضد لعقان آتيين أد ما أنت أد هوس فلسطيني سينا واتكود داشين مامو القاطمان الله يقول دواقع خوفنا اعترافه ومبهدين إذن كا إسمامولي إذن كان آيه نكتشن طوان إن شاء الله انت أسفان دها يا ولد اد اياد بعد ما سنتي ولا الابوان الله اكبر بركيه ما سند ولا سي في عن بعض هذا شو قبل ما قبل ما ده سام مهمه ان الله ان واي وات سي دي دونتا هل سوق قبصد قولك سوق قبصد قولك لكن ني وخ لا يابني دكي هي سومال لا ني علامه لا وريا عي حقي كدعين markay ogaadeen inuu samafalo xaqqa u samafalo samafalo hal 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 bidba ku darsanaya hal bidba hal ma walaal hal bidba ku darsanaya ايه Soomaaliland horta waxaan dhihi lahaa hadday ay rabto inay la sacaanood ee Soomaaliland ka mid noqoto shakhsiga yar oo Soomaaliland wax ka sheego waa kan Hargeysa lagu xiro waa kan Hargeysa lagu badalay lagu xiro waxaan arkaynaa mar walba ilmo yar oo de salaadinta caanaya ugaasada caanaya xitaa qof isin isku sheegaya oo Hargeysa joogo oo suldaamada iyo ugaasadii u gafayaan arkaynaa marka arintaasna de waa fool xumo waa arin fool xumo ah waayo dalyar baa meesha ku jirta baaraha bulshada ee kala waldiyo arimaha waxba kama qaban karno walaal arimaha waxba kama qaban karno anagu ilaahay dartii waay waa hawl adag weeyaan dadka qaar baa lacag la soo siinaya ololeey baraha bulshada dadka soo caaya waxaas waxaynu wax ka qaban karno ma inagu xaqa intaynu gaari karno baan ka hadlayna walaal marka waad ma asabtay walaal dawlad ma dawlad ay wax ka qabato dawlad ma isku sheegan inay wax ka qabato al rabaadi waay dadku wax ka sheegay wax geysay xiraana ha xiraan dadkaas wallahi waa wallahi waa anagu way adag tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal baraka la fiik waxaan siinayaa qofka ku xiga salaam alaykum wa salaam alaykum dadka hoos ku joogana waa salaam yaye qofka oo niyo hadaan ka hadlo hoosha ka socota soo yeesana yaayn shakhsi ahaanteeda oo biinaka hadda ka dhigto niyo sanad kamaan taa ku jirno سند يعني غير غير هو ما جسوا على وقال انا سند ما انت سند ما انت غير غير هوس فورست ما تشرو غير كاس خاتم اللي يراد انا انا حدي لها دعايه هنا لمستقبل كني يا عرورتي لم كتشت اي سؤال لي انا حو ما هيسبون لنا حو ما هيسو اي
maanta de hawsha meel fiican bay maraysaa, oo maanta hadday isku yimaada ismadoodii ay tashteen oo ayahooda ka tashteen, waa wax fiican oo soo dhaweeyo. Talabaad oo hadda usoo laabto systemkan Somaliland, niyahow dadku inay kala saaraan weeye. Reerkaas harti la yiraahdo dee isaga kuma soo duulin, mana la dagaalay, waa reer dad isla dhasheen oo ehli wadaagaan weye, ma garatay. Waxay ka cararayaanna waa systemka. Systemkana de yesterday reerkaas meesha degan ayaa kasoo cararay, de maantana systemkii ay yesterday ka carareen wax waa ku maamuleynaa. De macquul maahan, uma dhihi karaan yani waxaasaa ku saan yesterday ugu cararnay baa maantana nagu maamuleynaa, ama xoog baa sheeganaynaa. Oo Soomaali baa nahay, de qabiil xukuma ma jiro. Ayahood inay ka tashtaana waa wax wanaag ah. Niyo waxaan la yaabanahay ani aan ila yaabka badan ay tahay waxa weeye, dadka waxaa arkaysaa waxay ku hayaan dadkan waa dadkeeni, waa eelkayo, waa isku meel baa deganahay, Somaliland baa nala wada yidhaahdaa. Same timena waxaa arkaysaa social media ayagu aflagaadeenaya ama uqaashi caynaya ama erayo khaldan ku hadlaya ama dadkoodii oo waxgaradkaha qurbaha ku ciirsanayo dhahayo waan dhahayo waxba noo geysteen oo looyaro u qabsanaya. See marka qofka noocaas aa fogeynaysa wax ula yeelanaysaa, waa qofkii marka wax la yeelanaysa ama soo dhaweynaysa. Dhegeysta, dadku isku wada mid maaha, waa 5 afrood iminka oo kale. Ani waxaan ku ammaanayaa reerkan kasoo jeeday saaq la yidhahdo inay gubanimo badan sameeyeen, weliba khaasatan reerka reeraha ay dhul bahanti isxigaan, xaggan iska xigaan, iyo warsangeliba ee nimanka Habar Yuunis iyo nimanka Habar Jaallo. Qadiyadan aad bay uga gaabsadeen, way diideen inay Muuse ku taageeraan. Bisaraaxa raaxa bay tiri carabtu, wallaahi gobonimay sameeyeen. Ani waxaan ku sheegay waliba arrinkan dhacay iyo dulmigan dhacay oo sheeg daaci Mukhtaar oo saaxiibkay ka booday, wallaahi istaaqa 95% wallaahi raalli. Waxay raalli ka yihiin inay halkay doonaan dadkani maraan, ayay raalli ka yihiin wallaahi. Ilaa man raxima ilaa de qaar yani waxa jira horta baraha bulshada dad baa lacaga la siiya oo lagu fangareeya oo la yidhahdaa waa ku dhimooso, waa hawada geeyo, waxaas arrimaha wanaag baa dadku ka shaqeeyan. Marka ugu dambeyn qaybtabaad sleeda way ku biirayaan markaad soo koobto saddexdaniyo anigu kole nin rebulaanahay ma garatay ma dhiig ahaan iyo tolnimo hadda u hadlo mise realityga iyo mustaqbalka nimankaas harti meesha dega inay go-aan oo ayagu lugooda ku istaagaan, because wax ay maanta reer kale uga baahan yihiin uma jeedo. Marka waxa leedahay khaatima isteeda ku dhawaaqaan oo xaggan ayay raacin laanta, xaggan ayay raacin Puntland-ta, labada ilmanlaanba faraha ka qaadaan oo keligood tashadaan. Taas waxa ani aan jeclahay inaan maqlo. Aad iyo aad baad u mahadsan, jazaakumullah khayr, jazaakumullah barakeeyo. Waad sii degi doontaa, waxaan siin doonaa qofka ku xiga ka hor intaanan qofkaas siinin faraawilka sita. Waxaan leeyahay war balde halkan nin aaway loofkiisa loo soo yaacinaya macalinka meh soonigii yidhi maaha dhulkayga soo qaada, yaa soomaaliyiin walaalahayga qaaliga, waa idiin ducaynaya markasta, allah idin barakeeyo. Waan arkayaa sidaad ula dhacaysaan loofka, faraawirna flowna igu soo noqda. 3,500 baa iga dhiman 10,000 igaarsiiya, 3,500 oo soomaaliya lama waayine, 10,000 igaarsiiya. Wallahi wax yar baan ku jiraa, laakiin waxaan dareemayaa siday soomaalidu ii jeceshahay, waayo macalinna waanahay oo arday badan baan yurub ku leeyoon soomaaliyan waxbaray, waa me taageerooyin badan, qofkuna wax lagu tabcay ibni aadan baa wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsanay, aan brod inaan soomaali ahay, allah ku idin barakeeyo. Warba la dhaca dee loofka la dhaca een hala la soo qabsado. Waxaan siinayaa qofka u hooseeya kusoo dhawo walaal. Qofka u hooseeyaale, qofka madaxayga la simana waa qofka u dambeeya, lama midda kale lama furi karo. Yaa waa isku wada qadiya dadka oo dhan, kolba laba qof oo kale qadiyada isku xigsiya. Aniga maxaan ka garanaya, anigu dadki waa soo qabanaya, weliba dadki reer Somaliland oo soo qabsada ayaaban leeyahay. Somaliland kasoo wada horjeeda oon Soomaalinimo iyo Muslimnimo midna eegeyn. Maya maya ha boodin, markaaga timaado fursadaada qaado joog. Waxa weeyaan qof laba qof walaal maqal qolkaygan aniga waa mamnuuc inay laba qofba ku wada hadlaan. Tali aad ugu inantani hadgasho
markay ka baxdo adiguna gal. Okay, walaal ku soco, waad aragtaa daacim, daacim taar waad aragtaa maxaa kiciya daaqi iyo waad maqlaysa dooda. ha walaal ma sha allah dood fiican oo wanaagsan oo caay iyo aflagaad aan lahayn oo ma sha allah waa kugu soo dhaweyna. waxa kiciya waxaan dhihi karaa dee qof dalkiisi lagu soo weeraray dadkiisi dhiiga ka caay dee dhiig biyo ma ahayn ma fahamtay. ana waxaan dhihi lahay shalay idinka markay dowladdiisi aad bara idin soo weerartay waa taa qayliseen waa taa soomaali oo dhan idin kacday waa ilaa hadda waxa soomaalinimad u diidan tihiin oo gooniya u goynaa roosiin kabti tii oo kale maanta inaad dad ku samaysiin waa wax laga xumaado ilmo yaroo saqiira inaad dishiin waa qalad wax laga gubtana waaye anigoonan ahayn daarood oo gabar hawiya waxaan leeyahay waxaad samaynaysiin waa wax xun waana wax muslimnimada aana ku jirin soomaalinimadana ku jirin marka dadkaas waxaa leeyahay inay go-aan ay gooni u istaagaan waa kusoo dhaweynaya marka waayahay ilaa haddaba saddexdan ugu dambeyn saddexdan su-aashu ay ku kooban tahay maxaad halkaa talaa kasoo baxaysa waxaan urureyna halkan laan baa maraysa halkan kalena wax maraya laan kale oo iyana puntland laba imikana qeybta saddexaad ee taaganna waa federaalkii iyaduna la raacaan maya cidna yay raacin gooni ha u istaagaan an dhihilaa yayna soomaalilan yay raacin puntland yay raacin dad gooni u taaganayan ha noqdaano mar walba ina dad federaalka maalkaa hoos imanayn markay hadday dowladda badda maalkay hoos imaanayan hadhow dowla goboleedyada badanaa soomaalida taagan ay kamid noqonayaan markaa toddoba ay ku noqonayaan sideed miyaa hore u jiray imisaa jiray waxaa jiray puntland iyo tuur shabeelle waxaa jiray galmudug iyo koonfur galbeed ayagana shan ay ku noqonayaan tuur shabeellena tuur shabeelle waa siday lix ha marka hadda banaadir laana way jirtaa banaadir de waa caasimad iyo goboleeda loo sameeyay iyada waaye walaashay aad iyo aad baad u mahadsantahay allah ku barakeeyo waxaan siinayaa waad sii degi doontaa hiba ugu qorantay hiba ku soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan ku salaamaya walaaleh doodan aad soomaaliya oo dhan kasoo qayb geliso waa kaaga mahadcelinayaa oo wax loo baahan yahay in ra'yiyada oo dadka shacabka in la aruuriyo wuu ila dhashay iyo ilama dhalan waxaasi ma jiraan hadduu kula dhashay hadduuse kula dhalan soomaali baa la wada yahay magacii baa la wada wataa ilaahay baana meel nagu wada abuuray dadkuna hilibkii waxa waaye waa abti iyo adeer iyo ina abti iyo ina eedda iyo ayeeye yaa laysu yahay soomaali waa isdhashay sideedaba meel la kala tegaayo ma jirto haddana waxa waaye wixii dhibaato dhaca aynu u jeedno oo ilaahayna arko inaguna aynu aragno bini aadanku waxa waaye waa markhaantiga nool ilaahayna dee wax ka qarsooni ma jiraan walaalka iyo labadaada walaala hadday isdagaalaan waa inaad xaq aad yani aad ka hadashaa waa kuwa kula dhashay kuwo kalena maxaad ka malayn oo ehelkaaga ah marka annaga somaliland iyo dhulbahante waxa waaye dadkayagi ilaahay dartiisaana u hadlayaa aniguna waxaan kasoo jeedaa puntland waxaan leeyahay ragga la leeyahay dhulbahante iyo degaankooda inay waxaan anigu leeyahay ay u tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo caruurtooda iyo inay ka tashadaan puntland nayay raacin maantay soomaaliya nin waliba calan buu taagtay xaquuq buuna qofka bini aadanka leeyahay waa human being dadka la leeyahay dhulbahante way dhibaataa gaartay dhan walbaha kasoo gaarto waxa waaye inay aayahooda ka tashadaan wixii dantooda ay ku jirtana inay ku dhaqaaqaan qofka bini aadanka laa yukalifu nafsak waarluhu wascaha ilaahay dhulka wuxuu u weyneeyey haddii aad dhibtooto inaad marto anigu waxaan leeyahay dhulbahantow maanta idinku dhowdahay dantiina waxay ku jirto waad garanaysaan dantiina raaca su-aalahana iisoo jeedi ugu dambeyn walaal dee labaad soo koobtayba hadal badan muxuu taraa hadalku waa inta nuxurka leh inta nuxur kale weeyaan waabad soo koobtay waa la dilay waa la yeelay waad sheegtay
ها عيد وفر الراعي انا ضبايا واد وحا شفتي دهو ها وين وضع اما ارمي واي الواكي اللي رواي نقول نسيل يلي وحو البو وينو ارقنا مرخان تيقى نول بينو نهي دل كينو ادل النوي نقا اسكالي صوماليا دول ميقل لك لقلا اي وينو ارقنا محام حينو انا كقرصون صدق كاس نص صومالي صوماليون واي لما الدولمي صوماليون صومالي لما واي دلمي الدولمي كلاكليس دول بهان تندد كل الدولميو كم دي هاي صومالي نو واي الدولمي صباحا دان تودا واسلام وحي كجرتو وي قرنا يا واد ما يسوى ولا جزاكم الله خيرا جزاء الله اكو بركه واد ما سنتي وسيد دقي ولا دقو عادي وحسين عادي دونك عادي وكاغ ما هد علنا يا والله المعاني أيه الله يبارك فيك وحن انت انا سين قف قايمك كو خيغا اي ولي علن كسومال لانو ساريي وحن ددك كو خصن يا اني لوف كي كو سو غراعان شاشه او شاشه دي غراعان الله بركيو سي معلن كفر بو سو غادان ان انكو ملا بو كو تورا دجي جاي دجي دجي رادر ثانك يو وحن سينيا ان قفكا كو خيغا سينيا امك ان شاء الله سو بل ولا السلام عليكم والله عليكم السلام سو دو هلا بو حبر روان انت هلا شيخ عامر شوف شام او انت سارة انا هرتين انت بلابن ان كوغو سو لابتو هاول يار بان قبسنا ولا لا دور حاليا ان كوغو سو لابتو يار اي والله ده ايوه دو كواركي سو قواد لايد مركي دور تيرو مركي واي انا كو سو قبنا يوم وان كوغو سو لابنا ولا راليه هاو اي هاي والله هاي والله الكو سعو شيخ حق دنبك كو سارن يوين سومالي داعي كوبا مختار ماشي كوترت هذا داعي مختار براه بشدو كتشرا مر... ولي بواني تيك توك عانكا نو هو تبليغ نفي عن الشيخ خويا لكن كل يومك سمعتي وحوغا ويسك حمايي هاي ومرم بلاينا وحفي عن اي تاي وحسن ما حد كود دي دي جهاد كان للي هاي جهاد بوكو تيرانا ماش قالا لما تقالا ما يو ان ات كالوت دي لو ابن كود دي لأيام وان كلا تقالا ما يانا ماش ما تيرتو ايضا ما دسومال لانا ماش تشوغانا وحيدا دينا نقو حبت كمري دينا تدكانا لما تقالا ما ينا مركات دي عد كوصاص عتاب انترين بقى وحسوق إيو حتونة وقيسة نيسة مركات ويسكا سيرا والي بيلات هاي إنو هورت السوقي هايت ونو مقع عايسكا حماينا لحالة ما حق سيدة ما حق مو خدق على ما يعني سيحقهم ما يحق ما سيحقهم اللي ما يوح حق لينا ما بتشرم ماشن هاي بكوص بحوية يعني عد كوصو دوشي باب الميشة تشوغين قالنا ميشو ما تشوغتو محايدي دادكن ميشة تشوغتانا واسكر تيس وحوين دولة تيسية داد كيسي ومعال اي كم بديهين داد محايدي داقان كورد الشاي او المادير المادير رذية يا هاي مركا الله على هادين لغو سو دولي لها او دقال وين ميشة كدعي لها او مركا او حدان لها دريسكا وعالي لكو يردك دقي يا واي هو يرسو قايا هاي ولو قرايب لها مركان موقتي مركان ميشا تقال كربع وإيه دي داتو ولو قرايب لها لكن مور قلا مور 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 قلا دات كان سوق بتي مور قلا قف قوسر يا سي كي وغلطي ولا المركاين ويا ردك دك وان أرو ودك دك يبان الله يا وادك دك يبان دادي واي ودك دك ودك دك إنو سوقي أحايد لعالله هدي وحدا عام إنه السجاي هاي دي مكو دكتي بكوش ماشان دولة الصومال لان تقال إني كرد دم الربطو أنا جاي كان كلها الله يوحى هاي دات كنا بدت شعل إنه قف طول بانتي دنتو رالي كمي مركب محين قف دولة الصومال لا متشي ده هذا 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 محين إلا ولا الوادي جو يعني واقوي دتكم مدهر عادي يعني حبضنا الله بمشي تمي لا وعبا يمي دمشي يمي مدحوين هو خروي حوري حكومة ده هذا لنا يعني قام مسؤولية ده قاعدة إن لكن هو حد ما دقي دتكي قريها قاتين اعتدار كبحيان إلى حد مدحوين هو إنه يما ده هاي وشرفته هاي دي قوري هاد ملكو قولو بي هاي وفريستو تيندك دستو ووحن كوري دتكي دينتي حتى ومقنوسي إلى العتي وهي وقاسنا دي وماشي ودتكي ولا لها او سو دوويو الى حد حتى كم هذا ولا الواحد سمياني كوم وغري ددكو كسي فغانيا ماي ولا لما دوغان و شيغاي ما لها دادان مقالو سكير معارض با سكير تايم قرانيسا ماي معارض حق ما كان ادي غا الشيخ هاي با دامت مختار داعي و رير كاغا وحن كورا ادي او شيخ با هاي وحن كوري ان دي حق دران كو تاغيرينا ولي با انغا اد حق ايغو ليعدا ما ركتي نو عداديسا ساسوي تيم مدحوينه إن والله الله يمحي هذي إن أسكرته وحوين حبد مري ذي كرتان مقالة أنا كبحة إن مقدو قوش يا جاي وأنا الله هيا قف كستو أهل كاكو دنتي قف كدا وعما يبقى وحل الصين يا محي هذي إن مكتي سوال الصين يا ولال
dadkana waa dad reer Soomaalilana. اللهم صل على محمد. ما هو إنه بتاعيني غير لبدا دينا سومالي ما هو بتاعيني غير سومالي هايو دي وا حدودي محي هيداي الدنيا دو دن لو سميهي إمكا إنا با هالكا كهل ليو وحو يري وحانا هاي رير غارس رير غارس كينيات با حكومة نينكا كين غي حكومتو إيا نينكا حكومتو إيتوبيا إيه كفر حسن يا إنو يرادو محي هيداي إنا ياسر ركو يرادو حبشي غي كينياتيكا لابقو فولا الله يساقيو دلوبانتو يسدالي يرادو اسم حكومي كران دواقف آن دا عضاين ma garanaysa qofku waa in la fikira loo baahan yahay la yiraahdo ugu dambeyn ugu xukunto waan ku adkaate faraxsanahay eeg anigoo kiinaya xukunto waan ku faraxsanahay inaan kiinyaatiyaan calankiisa hoos fadhiyo anigoo Itoobiya xukunto waan ku faraxsanahay inaan Itoobiyaanka calankiisa aan yiraahdo inshe ma garanaysa laakiin laba qof oo walaal oo Soomaaliya Soomaalinimadu xitaa wax laga baxa ma waasinji dadkan waxay ku leeyihiin Soomaali baad diideen dadka reer Soomaaliya Soomaalin baad diidi karaa Soomaalinimadu waasinji haddaad calan madow qaadatay haddaad ku cas qaadatay haddaad waxan ku cad qaadato mar walba Soomaali baa su'aalan ku weydiiyo abaayana kuma dhihi karaa oo luqadda qof nabad jecel baan ahay qof Soomaalidu inay isbedesho jecel baan ahay 4 sano uun bay qabiil iyo dagaal iyo dhiig bay ku farxsan yihiin nolosha weynad wax ka barato weynad hore u socoto hadii halkay Soomaali laanuun kaga soo jeedaan ilay Soomaali maran ba Soomaaliya diiday waa inay yiraahdaan Soomaaliland laftirkeeda u kaalay oo deebariyo oo gabi inuba saad wada dhantiin days wada tashada oo shir oo de Soomaali kaliya noqdo Soomaali way wala markaan si ka u dhigo cadawgii markaan si 1989 illa haddana cadawgii bay nagu yihiin moqt walaal idagayso walaashay kuwana waxay leeyeen cadaw baan u yeeyay kuwana cadaw markeenu sheekada dhaafno ugu dambayn waxaa inaan hadalay cadad oo si wanaagsan oo sharaf badan waliba u hadlaysa bilaa buuq bilaa caya walaal waxaan ku weydiiyey iyad adigu ma kiyaad run lahayd saddexdan group ugu dambeyn ha raacaan baladii aad adigu taabo ma jirto oo wadan kuma go'ayo walaal ciday raacayaan ma jirto dadkan waa dad Soomaaliyeena dulbaanta waa dadkeenii islaan araba dhashay habar shaqo war anagu sideeda waaweyn isdhalayay haday xataa xukuumadii Muuse Bixi waxa qaribeen war anagu idin ee wadi ka maarmay meen walaalayaal noo joogo dastaa hadal sooniga kulay la odagi ban dhalay dubaantii kama ma maarmayno mana si deerino waan aan waxa Allahay ma garat gobnimo Allah ay baarif sin nabadgelyada ay soo qaban doona walaal ha ilaaliyo badownimada ay iska daayaan oo nabadgelyada ha ilaashadaan Soomaali oo dhan waad mahadsantahay walaal Allah ku barakeeyo farxiniya dagaalka dhig iyo ama adigu kala war doona marar badan baan ku soo qaban doonaa walaal waad mahadsantahay aan qofka ku diga hadana soo qabto iska sii dagaal ku barakeeyo ma idach inta aanan in inta dadchin waxaan doonayaa inaan halkan warbalmo odayga u garaaca odayga shaashada u garaaca Soomaali Maxamedey waxaan idinka doonayaa 3500 oo flow isiiya si aan 10,000 u xidho wallahi korbay cilkaasay mar qoray geeyay ba Soomaalida Allah ha barakeeyo halkan loofkii uu socdaa qof kasto suulka saaw saaro loofii soo saara ilaahay waxaad ku faraxdaa ku sii qof kasto fulo ugu noqdo Allah ha ku barakeeyo waa mahadsantii adkaate waxaan siinayaa halkan daraawish ma soo gashaan maleenaya bal hadda qofka oo hooseeya war ana u leh ororto waa ku salaamay sama fare raabshiis ka baawday le orto liyo hoow reerka aad ka dhalatay markaan la hadlo horta runtii hal boy qodob kasta oo aad soo hadal qaadin wala idinka jabinaya oo wala idinka helaya oo garta la idinka helaya war waxaan aad wada mujaahidiinta ku tilmaanteen mujaahid hebel ma ay tamay ee wada mujaahidiinta idin ah magaalay la dagaalamayeen
بس ضد صومالي واسلامي بحي هيدي لدري 90 إنكم متشاهدين ملايين ده انا جو مجاهد كان مجاهد مختار يا انت اللمده وده ضد جوردن ورادر وحلاه هي داعي كاس مجاهد كاس كل اسمها شيوخ ديو دنبا محي هيدي دياروه الي ودا جهادو قرطره sideed banaan intaadan golayaasha la imaan waa la soo qodo baysta waxa lagu tala gala inaan garta laga helin warkuwaagii baad waxaad ku wada tilmaantay wada mujaahidiin markay dagaalamayeen ee ay dawladdii dhexe rideen ee ay la dagaalamayeen war ma gaalay la dagaalamayeen su'aashaas war anaga anaga war anaga halo chok qolkan qof looma jawaabi karo muurgal afar saddex qor baa ka horeeya nafsiibkaaga suga filbaaxu markay ku soo gaadho ay aad hadal laakiin ala qof haga hoosay ka bilaabaysa inay kaasina ku baxo ka kulli inaad bal oo bilo anuu jilaac oo ma dhalan anuu jilaac oo ma dhalan jilaaca bal dab hindi soo waxaad ku hadlaysa ku hadlo halka ay fadhi aniga qolka laguma murmo fadhiyo markaad gaadho madaafiic daadi laakiin caydu waa mamnuuc annaga lama ogolacay waad arkaysaa dadkaba waan ka qabanaya cay waa mamnuuc si gabanimalo hadal u deg laakiin caydu sidii youtubein tiktok gays cay jirteen ee layskuna fan jiray anigu dhulbaantana in cay la gaarsiiyo ma doonayo ama harti istaaqna in la gaarsiiyo ma doonayo cid kalena in la dhibo soomaali weyn ma doonayo anigu waa qolka yar baa furtay xayraanka dadkaas seegaaya camiray waa maalintii shanaad aan soo garamaya lixaad waa adiga arkay halka ii marayso ilaahay ha barakeeyo soomaali waxaan doonayaa sharaf inaan ku noolaado kayla iyo isku muuqad iyo qof walba daqiiqad baan siinaya wuu degaya haddana mid kalaan soo qoonaya wuu degaya sidaasaan rayi ku ururinaya aad baad umaadsanta ee ku soco in darwish warlaan dheere wadho horta dhiyaho ma fiicna hadalka waxaa fiican inaad sugtid oo waqtigiisa aad sugtid marka inta kaasoo gaadhayso aniguna dee gabadh baa iga horreysay oo gabadhaas intay hadalka dhamaysatay muudkana kama soo bixin waxaan u malaynayaa horta hadal qodob pointigu wuxuu fiican yahay marka doodu ay si nadiifa u furantahay qorina dhafoorka laskama hayo meesha waa tiktok dhiyohow anigu su-aal baan ku weydiiyey kuwan aad wada mujaahidiinta ku wada ahee aad tiri wada mujaahid weeye yay la dagaalamayeen markay dagaalamayeen magaalay la dagaalamayeen dowladdii dhexe mise waxay la dagaalamayeen soomaali kale la dagaalamayeen adigay kula dagaalamayeen adiga laftaaday kula dagaalamayeen adiguna dowladdaadii baad difaacanayso xaq baad ku taagnayd jirtay ee dhisnayd isaguna dowladdiibuu ridayay uu yidhi aniga tan baaba laygu weeraray marka labadiinni waa anigu waxaan u qabaa labadiinni waa inaad isla saxsanayeen kanna wuxuu doonayay iminka inuu dulmi iska rido adiguna waxaad diidaysay in dowladdaadii kuu dhisnayd ee laamiyada kuu dhistay 30 sano jirtay ee afrika ugu xooga weynaad difaacato marka anigu haddaan xag ka hadlo labadiinniba keligaana maaha dee samaroon baa ku jiray dadkii la dagaalamayay waxaa ku jiray isaaq oo diyaaradaha waday waxaa cid walaba way nagu jirtay soomaali aboo baa ku jirtay xataa cid kasta wey marka waxa weyaan wixii dhacay alifaat maat haynagu celinina waxaad ku soo noqotaa saaxadda ninkan saaxiibkanaa ee daaci mukhtaar oo weliba anagu samafalkiiyo waxaanu kala xidhino agooma iyo dad badan ayuna anagu aqoon u leeyahay muxuu ka gadooday waxa uu maanta qori u qaatay macyaarba okay horta niyow su-aashaydii adaaba ka jawaabay anigu horta jawaabba ka bixin maayo adaaba ka jawaabay ninkii caqli leh de loo sheegi maayo wuuba garaya su-aashii waa ka jawaabtay daaci mukhtaar waxaan leeyahay allah ha barakeeyo cimrigiisana ha dheereeyo waa mujaahid mujaahidiinta reer s s c ka mida intaas waxaan kaaga tusaale qaadaya haddaad diinta wax ka taqaanid ninku hadduu gurigaaga intuu kugu yimaado qori dhafoorka kaa saaro laba mid baad xaq u leedahay inaad dhimatid oo mujaahid noqotid iyo inaad dishid oo mujaahid noqotid labadaba jannadaa ku gelaysaa lama odhan qofkaasi gaal diinta kristanka haysta ha ahaada lama dhihin meelna laguma sheegin marka waxaan leeyahay ninkaasi waa nin xaqudira maxay ahayday deegaankiisii cirdigiisii sharafkiisii diintiisii inta duulaan baa lagu soo qaaday taasuuna jawaab cad ka bixinayaa jannaduuna ku gelayaa lama weliba lama dhaqayo markuu jannada gelayo lama dhaqayo saasuu jannada ku gelayaa waana diinteennaa qabta waa mujaahid wadaaddadii reer
اطلس عارض ايو رير اس اس سي ايو ولا دو صومالي او دن الا حتى كو ان اساقا با امين سن دادك لكني هذا الحق يبصدن صدح شن من اللي يقص عليا ما يقبوها يصدق واي او قد دنبين او قد دنبين اني ودي امني او انا انا قلت وحي ودي دقيقه اسغا بحلي اخر انا اخر يا والله اخر أنا أدري هو إسكت دقيقة دود ده حتى إذا أنا وقت كيسان كريم وأكو سلام يا سلام فلأ ما ميج بعض هاي ستة ورد إلى هذا الكيبة ليس بس أنا أنا بوحويا آخران كاحرة يا يو كاسان سبلا وان لوحي أنا وحا ما دقستير بركة وقد ما يتلاشان كوي دينا واحد تاي غورما أيو شركو سو قبو قبو بيا محاد سفل يسا ما دماني درويشة تاي إنو كسو بحو نصدح لهم غيبوذين لهذا الهيو إلي لي تلو محي سمينيان مخاتم يكون واقعيان ما حقا بوتلان بوح لغي عبا سيدو شيقي هرقليه إني ما تهرقي سكاد لي محلوها إن الدقون كهاي إبارة ما كتشوغي إنو إن سومالي لانو قنو أدوكو أنيقو حقيق دوغا نو محاق لذي إن وحا توابي وابا ويسكا فضود دحاي إن عالان كي ميرسا شركة lagu googlay ee ka muuqday ma ahayn calanka afarta midable ee Soomaaliland mana ahayn calanka Puntland meesha calankii yaalayna waa taqaanaa oo calanka ninkaas ee u saaran darwiishka de jawaabtana waa haysataa baan u maleynaya waay walaal doqon doqon loo sheegi maayo marka waxa soo saaraya jawaabtu aad baan kaaga qaaday walaal master ha maska aad baan ku salaamay allah ku barakee baasiin doona uniyo daraawishta misku faraha badan isku soo xitaa asxaabmeena bay la wada noqdeeno way isku wada xigaan bay ma sha Allah waad bal shaashada ii garaaca shaashada ii garaaca 3500 follow baa iga maqan 10,000 Garcia kor isoo qaada Soomaaliye Soomaali baan lagu marti waahay kor isoo qaada waayo media waan baa lagu ciil baxo oo aad wax wanaagsan waxyaala baran programyada badan oo sheekh daacigaasi uu ka mid yahay oo aanu samafalka dadka masaakiinta wax ku tarayno xirfado ay dhalinyaradu ku shaqeystaan baan ku soo bandhigaynaa programyo badan baan wadnaa insha Allah Allah idin barakee dadka halka shaashada casaynaya loofka sida ugu waalayna waxa leeyahay Allah idin barakeeyo dad iyo dunyada dadka fulowgaygu noqonaya Allah idin barakeeyo waan ka mahadnaqaya mar walba aan siiyo qofka u hooseeya soo qabso walaal haa waxaan ku salaamayaa samafale adiga iyo dadka meesha ku jiraba barnaamijka si fiican taadiinaysa nin dhexdhexaada baa tahay nin wanaagsan baa tahay ciddaa doonto ahow laakiin waxa weeye nin dhexdhexaada tahay sida caadiga markaynu u soo noqono laascaanood iyo daaciga daacigu waa ku saxsan yahay tuutahana wuu la soo daahay mar hore ahayd inuu xirto waxa weeyaan mujaahid wey waa nin mujaahida mujaahid kala sheegaana waa isagoo kale saaka hadduu 30 nin oo iidoor kaga saaro oo ku soo duulay dee waxaan aaminsanahay mujaahidnimo inaysa u dhimanayn sababta ay tahay qofka naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga kugu yimaada de qof kastoo xataa aan cilmi lahayn wuu fahmayaa inuu maartay ka duulo arintaas waxa weeye idoor iyo isaaq waxaa tihiinba horta fagfagtiina badatay halkaas waa kaftan xanaaqnina idoor oo xanaaq joojiya waxa weeye dadka waad xaganaysaan haddana in la idinka taataabto meelaha aad dadka ka taabanaysaan ma ogolidin waxa weeye iidoor ama isaaq midka doontaanba ahaada laakiin waxa weeyaan laba tuulaad joogtaan oo geela lagu qalo oo dekad iyo waxba lahayn marka inaad dadka dulmisaan ama caydaan ama mujaahid isku sheegtaan ama weerarfugaan sida caadiga ah waxaan ka hadlayaa wax maaragtay iska caadiyan ka hadlayaa waxaan arkay dad badan oo bururay islaamo badan odayaal dhiikar ku kacay markay maqleen SSC waa israacday de nimankaas waa niman xaq ku taagan mar walba laascaanood dadka jooga waa dad maxaa ku sheegay aynu oran karnaba Soomaaliya tiirkii keliya oo ay ku taagnayd wey halkaas dadka halkaa ka jira geesinimo dadnimo waxtar
magac wax walba bal intaasaad dhakada ka saarnayd oo idinka xishoonayeen oo darisnimo oo wax walba iyagoo wax walba awooda dib in gebigeed baanu dib usoo dhalano aanu wax walba oo aanu wax walba difeen bay tuu kala qaybsano muusahan aanu irinaba oo idinkuba aqabataano sidaa aynu shaydaanka iskaga naarno ka war maya inaad erde waa lagu kala bax hadda lagu kala bax labadii tuulo idinkaa u haray waxa weeyaan waxaad geysataanba waa laydinla geysanayaa hadda lagu kala baxayo laba reeroo darisaynu nahay qof walba calankiisaasaa u mudan weliba kayga waxaa laga isticmaalayaa xataa muqdisho bari boosaaso meel walbaa laga aqoonsaya kaagu laakiin waa laba tuulo is eegaysa marka waxaynu oran karnaa kaagu waa mid laga tegay xataa haddaad muuse tuurtaan muuse wax badan buu ku raftay darisnimadii buu diiday waxaan ku sheegay dhiig yacab buu noqday ruufiyaan dadka isku diruu noqday dee maxa weeyaan s s c wax badan bay idka xishootay s s c waraabi waxba noo maadaadinayna mu naga gabsi horta iyo doorkan maxay la yuusadaan ilaa saaka laga xishoodoina wanaagsan baad hayd adugu aamus muur galina kow ina wanaagsan baad hayd oo si fiican eeg adna dhashiid waxaan ku yidhi ilaali sharafta reer dadka ilaali iyo sharaftaada iyo ta reerkaba gobonimadanaanigu qolkanin lagu caytamo ma doonayo ugu dambayn walaal maxaad leedahay ood ku soo gabagabaynaysaa goormaa shirku dhammaanayaa maxaase kasoo bixi karaa khaatuma state miyaa la raacayaa oo federaalka laga mid noqonaya ma puntland labada laan ee kale yaa la kala raacaya ku celi balaaaa puntland waa gooni khaatuma statena waa gooni soomaaliyana waa gooni laakiin markay sida caadiga a noqoto calanka buluuga laysugu yimaado iyo doorow idinku calanka buluuga ama ogashihin calankaa buluuga imika anagu doyn sharciga iyaga seventeen sharci layidhahdo seventeen waxaan xataa cirka in laega naga mamnuuca dharka buluugiina waaba mamnuuc imika dubay maalinaan joogay ku yaroon walaalamayaabaad oranaysaa inaadeer barnaamijka waa daadihinaysaa barasharka waa kugu kacayaa wax inaanu taataabana ma ogolid dubay baan tagay ku yaroon walaalnaan isiri sad dharku waa kasaan u duuduuban dharka dee waaraadki markaasaan isiri ninkii carabki waan ku yihi hada kam markaasuu yidhi miyo khamsiin riyaal markaasaan ku yihi kaa kalena iyo khamsiin markaasaan ku buluug waxaan arkay dar badan oo buluug oo meel gaara yaala waan arko fara badan markaasaan ku yihi kanna ka waran markaasuu yidhi talaatiin riyaal markaasaan ku yihi mawaalantaan ku yihi anta majnuun kan waxaad leedahay lase midkaa waa boqle markaasuu yidhi xageed ka xageed u socotaa ma junuuba soomaal mise shimaal markaasaan ku yihi may junuub mahiyo shimaalka markaasuu yihi maad waalantahay jannanta anta ma waalantahay laga weligay buu yihi afartan sannadood baan ibinay dharkaasoo maba iibsadaan buu yihi dadka waqooyigu dharka buluugaba waa laga xanaaqaa carabkiiba kula war waran bal xasaasiyadda intaa la egeega saddan buu siinaya saddan ya waxa weeyaan waan isku dulqaadan ugu dambayn soo khatin ugu dambayn soo khatinoo waxaan leeyahay waxa maxaad leedahay insha allahu hadda calanka buluuga ah wadar iyo waaxid iyomaa waalan buu yiri somalilan keliya diidan calanka buluuga mooya dadkaa kaloo dhan waa ogolyihin calanka buluuga waa markaynu calanka ka nimaadno daaciga uu lasoo daahay baan leeyahay inuu qori qaato inuu waxasuuqo uu lasoo daahay isaga iyo kuwa lamidaba waxaan leeyahay soo wada baxa wax allaale wixii naftiina iyo maalkiina idinkugu yimaada free baa u tiiaad iyo aad baad umaasantahay aad iyo aad baad umaasantahay walaashay waa sii digi doontaa allaha ku barakeeyo waxaan siin doonaa qofka ku xiga ee sinkee ugu barantahaycalanka buluuga ha noolaada maahe hawaare dhaadhac waayaad baa allaha ku barakeeye ck baan siinaya qofka ay ugu qoran tahay waa shaashada garaaca soo dhowow assalaamu calaykum waalaykum assalaam ku saxo waxay le wuxuu galay muur buu galay mise talagu ka xumaaday ha waa ku maqla soo hadal ha awa soo koobaya marka hore su-aal baa rabay inaan ku weydiiyo laakiin su-aashiida waa kala noqday oo markaan arka hadalkaagi ma arkay ma wixii aan ku hadlayay kamidaad ayaad weydiin lahay waya waya markii aad xoogaa manaa koonfurtan sideed
maamul goboleed ka jirto ma garatay wiic baa aad ino dafirta ma garatay demay awan anigu waaman way igu farabateen ee xaqanka bilow ee Puntland haddana galmudug haddana hirshabeelle haddana Jubaland afar haye xubin iyo xeebnaba jirtay deynaan wixii boo ciidanka badatay waya inaad dib ma lahan hadda laakiin waxaan dareemayaa in kulaylkaas macnaha dadkan waa soo wada mareen laba gobol iyo bara kulli ku soo aruri doonta anoo kaftamaayo ma fahanta waxa umada macnaha in aan dhilaa mustaxo ku soo barnaamijkeygii laba gobol ma aha hal gobol aanu ku soo ururne barnaamijkan ku soo daaci muxtar ka bilow iyo waxay ku taay daaci daaciga masha Allah waa taageertanahay ma garatay ninkaasna xad buu ku taagan yahay niiguna biyo ma ahan waa intii shalay ee ka gadooday Soomaaliland ama saabaa ka gudoodeen ee siyaad bar macna uga midoobeen maanta waxaan aaminsanahay 2023 ayadoo lagu jiro inay midan doonaan dhulbaanta midowga waa la diiday laakiin muusa midan doono aaminayo taasan aaminsanahay ani ahaan kulli ma garateen marka ana loo daayaan lagu ixtiraamo intaasna isaga gaarsiin dadkaasi hala lagu ixtiraamo qaatum istida lagu ixtiraam dadkaas ana kulli waa soo dhaweeyayna ma fahanteen inta soo gabaxaya salaam ya waraal maxaa ku diiday inaad tiraahdo in warbal doorka chaaniskaasi oo walaalayaal dib ugu yar noqdo halkii ayeen ma garatay ma faadumadii ninkan macalinka soo jeeda ma idinku koonfurtu jaanis maydan siinine hal mar bay goosteen soo maaheen marka halu daacida ayagane aad baad ma fiicay wala sii kee chaasad ma la tin chaasad ma soo tahay ay ay waxaan siinayaa inankaas MMM ugu qorantay warbal soo dhawow qoraal jaamac waa dhawahay waana salaamayaa adiga iyo asxaabta kale runtii dooda sida fiican uga qayb qaadanaysa adigana Allah ku barakeeyo een kulli waqti badan ma aha magaras hadalka in hadii hadalka waxa la nin dheereeyayna waxa ma dhameyn bal nin ay deegaabiyeena ma oran marka een waxa weynayo horta meesha dhalinyarada iga muuqatay ama ka hadlayso kale qof walba horayigiisu ka hadlay waan ku mahadsanahay qof walba horayigiisa iyo raahdiisa een hadaan se barnaamijka aan gudagalo jaamacu een niyo horta waxa jira magaraysay waxay dadku og yihiin iyo wax magaraysay aanay ogeyn ba jira een runtii anigu nin Soomaaliland diraan ahay nin reer buu hoodlaan waana buu hoodlaan waad garanaysaayo de markaas oo laga yimaado de waa magaalada labaad soo raacaysa sool een waxaanay nin Soomaaliland dira waxaanay runtii nin xaqiiq badan ogbaana ama shirka laascanood ka socda ha noqoto ama shirka ama demokraasi ay xaaladda kale de tolkay ha noqoto een ama hadaan ku horeysaa inankan muxtar daaci muxtar niyo hortanin magaraas ay odayaabu aha een hasa yeeshee waxa weeyaan muxtar isaga waxaan ugu baaqayaa muxtar inuu ku soo laabto wax ka wanaagsan ma jirto diintii iyo samafalkii iyo magaraas ay masaajidadii iyo jacaylkii ummad oo dhan ay wada jecelayd meel uga wanaagsan ma garanayn ku soo laabto isaga uu ku soo laabtaaban oo inaguba aan ka dhexgalay inaguba soo inagii inagu maca kitaabada sidna markii uu xabadu bilaabatay dagaalku sheekh waliba intuu kitaabkii meel dhigay xabada hore ka qaatay marka maxay waa maxay farqa isaga iyo inaga iyo isaga inoo dhexay wax farqa inoo dhexeeya waxaynu ahayn laba waa kala laba arrimood mid waxay ahayd maanta ta dadku isku khaldeen waxa weeye jaamacu waa sool iyo Soomaaliland waxay siyaad barre la dagaalantay siyaad barre maalintii la dagaalamaysay hadaan dhalinyarada yara uu yara faafiyo war Soomaaliland way ka horaysay xornimada way ka hor qaadatay Soomaaliya Soomaaliland iyo dowlad ah ayay Soomaaliya la midoodi wixii oo xuduud leh xuduuday kala lahaayeen laba dowladood baheen Soomaaliya ma hadal ku dhaxal tobiga ka bixina waxad leedahay anaga taayadu tan iminka dhaawacu dhacay ee dhimashadu dhacday bal waxaan ku xandoonayaa inaad ku qiimeyso tiiniyatan inaan hoodo la yiraahdo jirta oo lugu go'an tahay oo iyadoo qadiyada doonaysa dhulkooda in faraha looga qaado Muuse uga qaadayo xukuumadaasi lug ay xabadi kaga dhacday askarta kaga dhifteen oo iminka lugtii la gooyay oo wali dhaawacii qabto oo Muuse iyo cid kale la soo eegin maca horgalayaashii oo xataa Turkiga aan loo qaadin oo jiifta maama kale aan xalay ka arkay oo ay soo lahayd dadka shirka hortiisa intay istaagtay waad ka daawatay barnaamijshada anuu inankaygii inuu dhinto kama xibibeyti waa qadar laakiin wallaahi haddaa sidiinii u kala baxbaxdaan oo wallaahi isku duubnaan weydaan go'aan soo saari weydaan wallaahi ta dhacday waa loo joogi marka labada qof oo qula haddaan ka soo qaado
damqashadu iyo dhimashadu waa isku mid une inaynu xaqa raacno inu ka hortagno qof kasta oo ciya si fudud u dhimanaya oo aynu taageerno xaqa miyaan ahayn meelay labadii maana isku mid ahayn dhibaatadu taad ka qaxday iyo tanay maanta uu daaci mukhtaar uu tuutaa ka xidhe waraada arrintu arrinta siday u jirta waxa weeye horta imika shir baa laascaanood ka socda arrintu waa kala laba horta aniga tolkay hadday tahay ama laascaanood ha noqoto ama meel kale ha noqotee jaamacu qof walba waxaa makhraati ka ah oo uu makhraatuuga ah soo qabso muxuu ahaa ikadi baabulla soo qabso baabulla un madaxdii baalkaa maraysa sugaan soo qabtay xagga sare madax buu ku jiraa waa bal soo qabso dee baabulla maftuux soo qabo baabulla baabulla waa kan arkalayo qoriga usoo qaatay ma inaga waa bal sugsug bal daaci mubal baabulaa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 
islaandarka waa dadka Soomaaliland u shaqeeya dadka la yahay marka hore fidmada meesha ka jirta ama si yaro jawaabtu waxa weeyaan maxaa loo leen waayay haday magaraas ay dadka kale maxaa loo leen waayay Soomaaliland ka soo jeeda war qof shaqala ama dad Soomaaliland jira oo dhaba oo Soomaaliland aidsan dawladda Soomaaliland ma laysan cid kale ma laysan dhubaanta isaga islaaynaya arintana meel kale marka ma wax leeyahay aan ku hadhax galo marka wax leeyahay nimankan daarooda meesha iskali way nimacay ma midu qabti haysbad la niyo gure ma mid dhubaanta wax dilay ma qabti marka san ku gari leeyno in hooyada wasad dhubaanta way ama la ka maqan tahay dhubaanta war waa loo haya war waa loo haya rag waa ma doobnik wax aad noogu sheekeynaysaa suuq baabulaahi iyo suuq baabulaahi horta niyo rag wax aski ka ma qabtan iyo horta baabulaahi iyo suuq de ila nin ana ah reerka aad u mala meel kale aad ka soo dhisay baabulaahi iyo suuq aniga waa weeyo horta baabulaahi iyo suuq shirkan aan ku sheegay sama ma horta baabulaahi iyo suuq de ma shirkan sama ninka ma kale ay istaqsantay labadii wargeysa lagu yimi war anigu wareed aanu saa ka hadlin baa horta suuq ma waxa aanu na dhulbaan ka lahayn haddii aad lahayd eeg waxaanu ku liri shib waa baabulaahi oo kale adigu ninkaaga sidaa u murmay masasa dhulbaanta ku tawa dhulbaanta ma tiidi ilaahay ka baqo warwaan ho wallahi billahi reer buu hoolaan ahay dhigayso oo hadaan maxaad u tusiyeysaa way maxaad ila maanta xuquuqdaada aad adigu aniga baa idoor seed isaaqmaad maanta oo dhan ka tala ila dhulbaanta ahay war heeday dhigayso adiga sala kale dhaxaysa wariya waxa istaagfurna waxa ma isdhigaysna hadal kaana ga xumeynay ma isdhigaysna ku socobal lama isahay wareed aniga jaamacu sharad baan maanta kula soo galayaa shirkaasi qoriga ma qaadanayo anigu saaka digaalka ma galay hooyadii ma ku wasay sambe saaw warorta muxtar dowrta baabulaayo mis dhigaysanaa hay saaynaad inaad hadal ka dhigmo wadaagayna war jaamacu dani kan maanta oo dhan buu hadlayaa meesha saaranayd inaad reer uu jiraa walaal horta aan jilicsan baa taymurkan aqal naadal baa kugu talee nin jilicsan baa ay tamina suugdeena wardaha ay tamina hadda dhamaantii mooy dadanaya imi ka waqfa muur galaad intina kale waa lagu dambeyn maxaad ku soo dhaqay war baa horta walaal ka soo gaab ninka ka soo war guti walaal ku soo khatimaysaa imi ka guti waxa ku soo khatimaya shirkaasi birimar ku soo gabagabo sida caadadu ahayd horta waxa kaliya lagu dhawaaqay waa waxay waa magaraysay waa state umba lagu dhawaaqaya waa khatuma state khatuma state na shan jeer oo horaa lagu dhawaaqay mar Cali Khalif ku qira ku dhawaaqay mar uu magaraysay u baal ku dhawaaqay ninkan magaraysay waxba ka ma soo baxay waxa soo baxaya awl adeer khatuma hore u jirtay shirkan biri soo baxayna waxa weey wax gorgortan un kaliya mooyaano dadkan loogu dhawaaqay inay magaraysay ay khatuma state yihiin mooyaan haddaba waa ki shir ba jira oo ay wada hadleen gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirsaaq Khalif iyo garaadada qayb kamid ah 13 garaad ee meesha fadhiya shan kamid ah Soomaaliland dulmahantay waan ni jaamac siyaado reer warsama baan leeyahay waan way hadda way oo maasantay aad iyo aad baad maasantay waxa siinaya qofka ku xigan siinaya ina quruxda MJ soo dhawo ina taasan siinaya ka ku xigta ha soo dhawo ina taasan waan dhawahay waan mahadsantii si fiican ma lay maqla ha ina si fiican si fiican u doodo qofro barayga dhiib sokob aad baan ku salaamaya baabulaahi ninka liidada aad baan ku salaamaya dhamaan waan is salaamaya fikirkayga hadii aan fikirkayga cabiro waxa weeyaan doktor ha daa'i muqtar
داعي مختار وحويان دينك إسلامك وحي كقب تهر طبعا إنه كهلينا دينك إسلامك مرك جرجع يا شرفت هذا يا إرديج الجوي ماذا ودفاعك شرفتي يا إرديج سأيون إنك الدفاع يا وحويان دتك يسيبوا قرب استاجي يا ما أنت مرك قبلي سلقو هرك في صدق waxaan ku dhahay oo yidi la qaawiyo walaashi la xoolihiisa la dhaco la haneyeysto de muxuu noqonayaa sheekh masi ahaanaya de waana kaxay frid marka wuxuu ku qasban yahay inuu sharaftiisa difaacdo aniga gabar ma jeerteena ma doonayo in ay maxaan ku dhahay dulbahanta maanta midnimada uu midoobay waxa kale la yiraahdo Puntland baa ku darsanayna baan raali uga ahayn Soomaali laana hanabad geliso cid kalena ay ku darsana qaatuma state intay sameeyaan mid ha noqdaano meel ha istaagaano ha ismideeyaano way anta way mideysan yiin hada ninkii lahaa dulbahanta ay waan ogaa inuu sanahay maanta dulbahanta ilaa kan uurka ku jira waa mideysan yahay waxaan leeyahay ilaahay mideynta ay mideysan yihiin ha ku garab istaago maanta ha ka dhigo dadka siday u midoobeen waxaan jeclaa insha Allah shirka wax wanaagsan inuu ka soo baxo aniga waxa weeyaan waxaan dhalay saacad muuse in aan saas ku biiriyo taashu dambeysay xogaa wala reer Puntland waate haddaad ka waran intaad indhaha isku qabato tiraado ilaahay ku haro maxaad isku tiin horta harti in Saciid harti iyo tama falo waxa weeyaan Saciid harti baan isku nahay ragaan waxa weeyaan waa ragga aan harti ugu jeer walaalo in yar aanay ku maqlayaan aday ku maqlayaan oo ka soo jeeda boqoradii in yada ka soo jeede hadda taa isku qabto in ku yar noqdo laanti in muusana waanu way eriyaan bal inta maad ku oran waa horta aniga abtigay weeyaan muuse aan ku waramo horta aniga saacad muuse ay dhalay abtigay waxba maqli waay maalinkii dulbahanta hoos fadhiye ay lahaayeen nala qabso ay lahaayeen wax nala qaybso ay lahaayeen dulbahanta waana tolkay isaaqna waa ay dhalay oo waxa weeyaan Saacad Muuse ay dhalay ragga maanta ay Soomaaliland gacantooda gacantiisa ragay ku dhimatay dhalay Muuse waa kan baabulaaba Muuse abtu waa ka ninka nagu soo koriyay ninkani waa ka imkay baabulaaba ku gooyanaaye ku socoso soo qatim walaal aad iyo aad waa soo qatimay ma baabula ayaan ugu isku fikir baan ka aaminsanahay marka waxaan leeyahay dulbaanta umidooba waxa weeyaan calankiina iyo maxayta state-kiina iyo inaad maartaad ismaamulkiina u madax banaanaataan adinkaa la inka raba hoos hoos iyo nuxnux iyo sheeko kale iyo waxa nama maraan hadaanu hartinahay iyo ummada islaamka oo dhan runtii ummada islaamka way Allah ha ku barakeeyo inta artigana way noo raacay mirkii raaftigay baa haray raaftigay waxaan ku leeyahay raaftiyo waxa weeyaan shalay wixii aad diidanaydeen oo ilaa ya hadder aan ma aragta maalin walba dhacdadii aan ka sheekeyno yaan maanta qof kale oo bini aadana lala doonin daanu gudlaan iyo khaatimo ka yaabin weyno maradaan ku tirna nimbi kuma tirin oo weynimo muuse Soomaali baa bayni didi si kaddak xamar. Sababuna sababu dhigayay. Wallahi ma wadaa. Wadaa atoosho galmamuur baba ku soco. Anigu ninka asan ka hadlaya sheekha. Haye. Waxa ay halkiisii uu wax ka sii wado. Haye. Waxa lagu bartay nin sheekha. Haye. ilaahay ka yaab buu noorin jiray marka diinta ma jeertay kuma noqona iyo sheekhu he ninkaan to ma jeertay ma soo dhulbaanti ninka oo tii sheega ke sheekh yar meesha dad soo saartay sawirka ku saartay sheekh yar kaaga warramo sheekhanan kaaga warramo wax la yaqaan daaci muqtar baa la yaqaan muqtar meelaha san ku aadan jiray isagu balki hayste nin haysto oran jiray in gaalbaatay nin muslimna kulay Soomaaliye oo kabtan Ayub leeyahay soo kala gaar daaci muqtaro anagu waanu wada shaqeynayo xagga samafalka ogoon iyo buu haya in waxan ku leeyahay aroontiisa joojiya xagu joogan ninku buu hadlay xaruntiisa weyn waa buu hadlay ninku ma dhulbahanta mise waa ma jirtee
وادو البهنتي وي جوهانسبيك يا فضل هيسك ايوه الى ده انت ها تمر كهرباء وين يا من الشيخ بالبهنتابا كرو يا ايها الذين لي مسك حطيت قرق خاطر والله ما يد البهنتي ولا عبد الحي وار ولا عبد البهنتا ولا امين البهنتا كي امين يقول كم بون أكرمين يا أيها الذين إلى هذان يعني لا بكون قاتم في حال مركبوا نور ينتنكو ما نموذج هينين البنت ولا بالله تلا تدخل سامو سك على قاندي وغير أجر كم سوق وتر سوق وغير أجر ويا مرة أجر وانو يا ويني شيخ غير أجر أي ويا بي واربو أجر سيء توتان قالوا حس كعدي واسع واسع وارنيك أسوي كذا ما ديس كذا فلان ما كبح يا مرة دور غير أجر نيا هاي البنت ترى نقضي إيمانك الله كقال كسعة مركا ورب الشيخ موهي كسعة ذينا مركا دوغو سيليكا بابو إن نمكن أن إن دول بحانتي كوارن هدير نيرانو إغما قلوتو إغما قبتو إن موسى افتاقوا أنو إرينا إلهي بوكو هرأي هل كاتوكا بحياه إن نوغو علي هدان يا مركا كوارنو مركا تمان سنو دبن نتوغا وحوال بروان هدات شنين وأنا أقول لك أنا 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 أنت لك أنا أقول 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 لك وار باب نيو هلا سوقدي باب ونسوق ما باب وها إنا ذروان كسوقية إنا ذروان كسوقية وريبي مس باب الله يبوا با ما باب الله يبوا مس باب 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 الله يبوا هاي واحد استمر من غي نادر مول بان نادر كوجليا ركوا الله احترام هاي أي ما ورتوا ما صنت هاي نادر إنا كي كهوري إنا خير ورتوا سلام يا أنا قوم وسميه ركوا حبان هو قلي ساحي بسعو وحنو كان لنا عطوشو إنا لسعتي مو يدعي مختار مشو قريقا قاتي مشاكا تالا ودعي خورتاين أنا قدت خريبو هدلا وحوانو أقول هاي ريس لاس عانود با لكن ما أنت حالة دا او مختار كو قاتي داعي قاسو كو قاتي محايا هدي قريقا ما أنت لما أرى كروا أدو واحد خير دواج سي سمفلو واتي نقا ودددنا يقاتين قريقا لكن ما ليس ما أروح أنت عارف ليس ما بربر دي كرو حالات دي عينو كوقة هذا نيجو قريقة يتمان تبيسو قريقة كوقة تلعب يسكون دو معها تاوي تادي ما كل وين مستن باوين تساوين تاسو حان أمضى لغو سوين بياهين تن لكن وهذا كيسيو عيدا نين عسكرية أي قريقة سلوق قبسنا يمرك إن عيدا كواح قرد نو يستعمل وحي قرد وغنى عيدا هو بالآذن ويقلدما يان شعب كنا وقال دم يان يسكون عبا ماشى كنا عي ولكن جويسجي يتعدجي لو جيستي وحيل يسكون شيء ده كقبلة وقوي جبرجي هرة مرنا ما كمان دعين لاس عنود وين الدنيا وين الدنيا يعني ير ما ما دع قصده إنن وقت سعر بيا إنن با معلك كويري خب هبلا هاي سكول دكان يلاس صدنو ما كان وحيل قاعد إنن كم إذا إنن أبهي دقوي هاي مركزو حقا كسو بلا مركزو يري كيف هموك مركزي ترى أبهي هو 100% هو good بيكلا ترى أبهي هو أحسن رجال في العالم سيوسو سعوتي سعوتي مدوالبا أيو تيسو غاني دغن أبهي دغن كا سالي أبهي كورا مركزي ترى أنا يعني أبهي واكا اللي ما بعد عدبك مدن بيسواك رقو ناكسر مركزي انتو سالي يقبو نيكي سبورة دو حقوق راي لكل فتاة بأبيها معجبة إن أول با أبهيد بعد شويبوش إيميكا أنيقو وحن كادر يمي نبتال كان كدعضي إيه نو موقتا إيه مصيبة دا حايد إيه أدار كيسي إيه هوقا حايد إن داد آد وحوضي يلتين لح قبيل كو قيب سبتين وكسود ويو وح كادي قوت وح كون نغطي وكبري وشاري قليف قليد لح بلود هرقي سدح نفني واروح لوذلي ودكو قعان سيدو صدن كاسنا آد قليسي ولما هدنا حبض نول نول لدعضي wax alla wixii ka dhaawacmay dhadii wixii dhimashana muuse biixiyaanu dib dambe u soo yeegin iyo goor xataa aniga xataa aanu soo maadan qaadin dulmiga inta laga dhacay hadda tirado tiibarigii reerkayga lagu sameeyay ayaa ka weynay tan waxaanu arkaa inaad leedahay un een yaani lekul fataatan bi abiha mu'jaba miyaanay islaayn xaaladu ma yemaha een horta een mid aan ku soo noqday een aniga ii sheeg inikaaga magayl aniga ii sheeg
نحن واد دقل يا مريفلة واد دقل يا مريفلة وانا دي يا تاين هذا ورسا انو ما انا دل... ما انا ها ادو يا تمر كوري انو سومال انو ما خواب ترسدا اد كلا او هوس هو غمان دادعو قبيل لما نغو انو ما كنا ني سومال انو ما خواب ترسنا انو كنا وما كاهيل انو ننقر حاج سواري انو كنا واني هبرا ولي يا فلاي بلا ورطا دغيس سومال لان بانو ايان انو قدو ما سومال لان سومال لان تمشي نغو دراي هل هو منا اساق ماتي في المكادي نين اساق ماتي ولغي ولغي لا يمر ان ما هي ده قوله ماته بلوك هذه هورتا بلوك هذه هورتا نكن وانا عيد قلوينا انا صعب بلوك هذه ايه انا هو حلل هذه كره اي كده ما معنيني وحلل هذه كره ما ديغان ميات اكي شيء ميات فقرشني ميات اساق ميات اي مرتره ميات مرتره ميات كده بيرسي ميات إن سمروس عينيات إن عيسميات إنت هتعمل منها إنت قلت هنا بخبع ما يعني سومالا بنا هاي إن محايا هيدا يعني سومالا يا سكتي هلا سعانو نتضع روح وضع الهين باي هاي وروح على هاي واروح لما ولا اللي هنا وسعانو لا تكن لسعانو كوار ريايا ما حاجبك الله سعانو كوار نسا هو سعانو ربحانتي لا سعانو دارتا ميد بانو الشيء يقوب بشاري هابري هابري وطمين ياك حنا جا عبان يساق يو سومالنا على بين كيال إما كاودا عبان يساق كمين بربها أنت رحبان ولا هاي وما تقدر تمرت على غريت يا وربا باب الله يو كي رايش شرم بوي شرم بوي مدرسة إنا ذا شرم بوي بجرسة شرم بوي أيام هس بوتي هس بوتي ريو وحياة استبوتشتي ما فاهمين ورساق دتك والورم دتك والورم وكي سيدك شجيري يساق هو والورم وحلوين ديالا كسعه ايو توكان كاباي كو اغدحاي مرو كو اغدحاي بان تبتنا لو يير بلي سابكي واخا لا يري نينكان هلا اسو نينكي با ليريا غرانيا شنتي قبيله لو ييري مكايل با غوري نينكي با لا غرا واي اكن ديار كسار كو سخو يار ما انت ومركا اورتماتا والو هايستايو اغان وخبا لا سو قري واخا لا يي دول بهانته wadaad bamaleen nimku waa dagaalamaan oo deewadii uga gabayay guba ee gabaygii looran jiray rag oo kibirka waa lagu kufaa ka hal ogaado wax alla wixii nimankii sanka taagi jiray dhani arab dheero oo habar jecla aha iyo xisse amaan oo abri yunis kala xisse amo iyo abri yunis amo iyo xisse isman inta kala dhani wada dhubaantu arto moqti gabayga rag oo kibirka waa lagu kufaa ee ka hal ogaado ah marka nimku wadaad dabamala miya wadaad tusbax iyo waxa xaqooda oo ka caalan baahantaana haye wadaad bani hadduu kula wajiga mid laga dhufta baahantii wadaad baa soo qeynay ima kan ninkan ma jeertay baan moodiyo u dhameey marsaha laakiin marku dhul baahantaan qoy wax ka hara dhul baahantaan mu haynde may kana sheegay ninka ku koor sawraniyo ha ina kan waa aqaad daaci muqtar anaga saaxiibaan oo samafal qaan ugu jiray waa nin goba waa nin goba ina kan walaal walaal ma daadi ga dhaqaaqay dhiga wallahi kacay dhiga ni waliba sidoo wax ma dhageysatay waadna laysan buush oo waad dadkayga baad ku tumateen oo waanu idin ixtiraanay oo waana maqli weydeen dagaalka galay yaa galay xaaladda nimka ilaa yabiin reer Soomaaliland oo anuu lama yabiniyo ka warsoota oo la yabanay ma taqaanaa إيه إنا يرى كستارك سوق اللي هو يساق سمن لما دفاعية سمن لما والدفاع واحد كوري عدالة ووتاق اللي مسبة عدالة مين مغلية وحكولي والدفاع واحد كوري عدالة حتى العدالة ويدو دفاع عيد وحبس سمن لا ترى ما يني ما يساق قبل مني خبر شلون تولا خوكو بالي إلى النبي جي هو يلا مرهين كل ما نبى إلى الحدود بالديني أنا قبى أوارح حدود برلين ورسو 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 حيبتا عيسى حدود ملهين هذه أنا خبرك على يا بريونيس بري بينك حجان نمك عيسى قيل حدود كنا واقرنا عيسى حدود كنا ينو صاحرة على كنا ينو صارا هل كان كاريا سكينا
dulbaantana faraaka qaar ha waasho nabiga ha caayo diriisa wada xidhaan in halkooda ha joogaan in khaatimadooda ha noqdaan inaadan waxelinayno wada inagana qeydanigada yeeli waaya gebiga dhulbahantana kaga yaabiyo masheerteenna kaga yaabiyo daaruudkana jabaya kaga yaabiyo maantay wax walba soomaali inoo gurtay caasho tuureeyaba oo muuse waxa ku tiraada intoo la talaysaan habar waray anigoo horta anigu waaban horta wasiir baabaadunkaynu qaadinayn bale koobka adduunkaynu qaadinayn khaatumaan wataa tiinti hooyadabood wataa soomaaliya al maxamed baa kasoo doobila in bullan in ree bullan baani seexan calaa hooyadaa ku yaalla shantiyo barkaanagaa madaxweynaha ayay bay ku dhahay in waa soomaali weyn calanka yara xuntoon miyaad waanantay niyow gebiga soomaali weyn baa ina daydaysa niyow al-shabaabtaa iska carareed niyow adduunkanaa iska carlaa niyow haddii isaa reerka la yidhaha xamar tago aan kuu waramo wallahi waalani daydaya siraad beerno siraad weliba waxa loo ogoliyey weliba muuse waxaa kula meeraysanaysaan afartan xaafadooda yaryane madaxweynaha soomaaliya isaga iyobaa tirtir u geli lahaa xiro faysal maxamuud xaashi xirsi siyaasiyiintaasoo nimanoon lahayd balke maan dooranoo iminka wuu soo qaatay iminka mashruucan mashruucan iminka xabadan uu dhulbahanti ku bilaabay in xasan sheekh iyo markii jabuuti la tegay arooskii inantiiba mashruucanba la soo qaato isagu madaxweyne ku-xigeen baaba u diyaare isagu dayiyo muraadka bale bal dadkii uu dhibaateeyey ayuu balyagoorim uu yimaado oo ilaah abaanka ugu dhaariya xataa dadkii ilaa hadda maba socdal qaadaye maba socdal qaadayba waxaasi waa ayaa daro waa madaxweyneaa lagu leeyay allaha sahlo alla idinkaa dhalay idinkaa ninkaa dhalay niyo idinkaa noo dhalay ninkaa goora inaga waa adiga anigii aniga ciise muuse ina dhalo goba ninkan idinkaa noo dhalay niyo ninkan cirka ka soo tuurteen war kaalay qoladii waxayan kugu soo qorayaan kani habar ogol maaha makaa in ma tihid miya de waxay dala dee soo baabiguma arkayaan eeg waxay igu dhacday waxay ku leeyihin faqash baad u hiilinaysaa gadda waa nimankaa nimankaan wax wada leenaya dhulbahantee goobta ayay warsangeli haddana waxay doonayaan qaran naclaa hooyadin inaan gubeedkiyaan nidad qaran ma doonayaane muusahan bay gubayaan eeg wuxuu iska dhigayaa nin qaran iyo wagubtayba gubtayba muusaaba dad habarogol ku raacday aad qabyaalad ku raacday aad dhulbahante leedihin waa faqash ood warsangeli leedihin waa faqash ood kuwii kale leedihin waa faqash waroedaa qalmuunka wasa ragi qaylada ka daayo eeg waxaad ku tiraa ragga qaylada intood ka dayso xadkaaga soo xidho bes dabeetana meeshaad leeday kaalay ilan waa dadka waadigan kule waa faqashay nimaadi sirna cabti maxuu kaala joogaa bal imika anigoo isaaqa oo nimna kaahina tahay haddaa shan inoo habare walatiin oo amta idinla jabanaynayo oo nagu tiraadaan baabow naga tag oo daantiini qabo ma kugu soo noqonaya anoo diintiina ayaa kasoo kabaxaya meesha may ha naclaa aabihiin iyo abtiga iyo cidda uti al balaayaan oo dhuriyada aniga iyo adigaba waxay nagu naceen waar dadkani waa walaalaheene sidan aad u dhaqmaysaan joojiyo dee waa intaasay idin sugayeenoo waa ku gumowdeenoo wax walba waa boobteene wallaahi meel badan baa layga weydiiyey adiyo baab maxaad u taageeraysaanb warde xaqaanu taageeraynaa anagu ta kale sacad yoonis iyo salamadow wallaahi maantaan la hadlayay bilaayatullah iyo maanta garxads iyo abarjeclo iyo cid waliba isaaq maanta waa diiday inaan gubeed meelahan ka qeylqeylayo wax yar lasoo siiyeyo naqnaqda haya mooyo ragganimo garanayn mooyaane aniyow isaaqu soomaali dhan wax isleelaya ma taqaanaa waxaana waa caruurna waniyow isaaqu kibirka ma yaqaano marka hore waa kow cadaalad daradan ma yaqaano reerka isaaq la yihahda waa qofka caadiga isaaqanayo muusa ina gumeeyey laakiin horta ay dhegaysan adri dulmigana ma yaqaano isaaqu waaba shaashadan garaaca de garaaca shaashadaaa intaa imaka in meelya soo baxeeno dee cidda shabaanaan garanayn oo dulmiga taageerayay imankana oo reeri waxa weeye ama qayliya ama ooya ama ha ooyina ama in baroorta somaliland calankaaga laa ilaaha ila allah maxamedo rasuullah ku taalo sido dhulbahanta wuu tegey qaar kalena way ka daba tegayaa markaa waa jijigay meedkaaga sido ha marka ha meeraysan nina ninkan waxaad ku tiri waa faqash baatay waxaad ku tiri daarood baatay waxaad ku tiri waan ku jirjiidana tag wuu iskaa kaa tegey dee iskaga taga iyadaan iskaga tegi karayn bal intixaankan iyo yaabkale eega
ولي والله يقال والله بالله باب لا وقدر هاي هذا ما كان يا دتك ما كان يا رب وتك والله يا بنيبا اه بقول لك انت تون تجي سكبت تجي كي تبتك كي كتبت تجي محو صوت راسلي تطبق قالي بان سو قبلي احنا نسوي دوري دوري وين سكتك نبي سبحان الله والله يا رب انت البانت ميون غير ايطاليا رينيا وروي نيكا سكتك إذيك دت كيري وانيكا كلا انا كان كل جاي قديو ما وين انا واقول لي مالك يقول دمي سبع الى اي الى اي وروق يا مرقه وابني كان يعلن كان ستان سو غليو اوذر ستيت وابرسودو مدحويني يركن مدحويني كو قرنت ما يركن صاحب كان باني وتلو قول كلها قاريا بل كبح وار تيك توك مع مكايل بيس كشغنيان كحاس بيس كشغنيان وحو ما وصلوا قاي سمرون بيس كشغنيان وابن صوت وصدق كايرن سو غلي مدحوينو واني كان اوذر ستيد ما بعض ليه وني عاو ددكي دنيردي رينا اوذر ستيد حبت ما هيبا رينا اوذر ستيد بلا يا كي دغيسو رينا اوذر ستيد وحبا هيستا وار وانيغي ويان وانيغي ودغيسو رينا اوذر ستيد وحبا هيستا واني اني كان سو اني علو سما تقاناي بابولايو مدحوينو وانا ii digay sidee waan isma raanoon ah soo dhaw wadaa ku sharaf tahay ii digay soo ay ay si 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 ee war soo qabso walaal soo qabso leer samaroon waxba samaroon waxba isato af sadax iyo toban qofna laba sadax iyo laba qofna laga madirin boqol iyo toban qofna ma deeyeen inay goostaan ay meeshii cadaal dareedii way ka yaameeno sayli cunba sidii waraabataag la hordhigayo inay goostaan way doonayaan ba anna way doonayaan ba inay goostaan baatee waabniman talo waabniman aniga kala laakiin waxa sameeyo mariya duubiyo iyo waxa doon sameeyaa dadka laaya miya waalintii wuxuu sameeyay sultan wabar iyo jabhadan baab maqane ya sultan wabar iyo jabhadan baab maqane sultan wabar inaad filinkii suu gubtay iyaga gubay deewu choga madadu baanta taas maaran dadka la yii jirudi ka dishay waxa jeeday la baan walu baan tabay u qasa samarrono qiin kale kale deeydeya war tanu kale deeydeya samarrono anaga boo idii oo kale wax ku dhawaaq waare wad madax weyna soo qabsay in kaan soo qabsay bal soo qabso نيوصل عدى كوكب الملعب يا ورا من مغلى ثانيو سيف يا شو ده ورا نيوصل عدى كوكب الملعب هنا قوينا وراسنا بريا بين الكوسين يا بلوغ يو خلطي واحد ترى ترى مو قد نمك خلطي ما موسى إذا كحر يدي يدي كنا والله موسى كترى بريا بقوق ده يرو الله ما حاجته ابلان كسوخني يا كبوت سوغان كسوخني وريتوبيا قبت ايتوبيا ايتوبيا كتر صدمه وني وهاي اللي ما في سمرون دد بدن باي اوي هلكن مكومه جيره وحتى كومه جيران باين قولكيغا امك عاوا ما بي سو غلمو يا بري حلي سيده جاتكي سو غلن ما شربي كوما قين شربي كوما قين وي غوسن يا بليدي oo markaa inagu maxay inuu noqonayna markay ku wasina goostaan xageen u tagaa inagu waxay noqonna waxay ku weynan caytamaya doonayaan isaaq laan bay noqonaynaa dee waara salaam aleekum aleekum salaam war waxaan idii aad baan nii salaamayaa master bab iyo dhamaab ee mowduuca rika wuxuu idii khadka laga jaray wala lagama jari karo warkaygu waa cad yahay suldaan wabarna rika weyn ba jirta warka soo socdiye webiga yaa weyn warka soo socdiye webiga yaa weyn baan u leenahay darnahay beer weynta samaro ka u dhe ay istamaal la socdaa ya isaga waramay isaga diko si boodi waayeen go'i leeyay isla isay tamara isa isa masaf qashinidu nasar raamo yaan ciisa daanaga ma waa sidee baba waa sidee sa wax la timi qoodina bari go'dam qoodina galbeed kullu miyay isla wada socotaa malay wadada wax ka dhaxaya ha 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 warku waa cad yahay wala socotaa baan filayaa arimaha boqorbuur madaw iyo ay ka wadaan een hadii sawar ma ka socdaa in aad si dhex galo ma doonayo ka si hordhaco marka waxa jira war weyn ba jira
إن قبل كوا سوق وحياة باب الله قبل كوا سوق وحياة لا وايدين كلفتين ما حباكو دواغسان ما حباكو دواغسان إنكم أنا قلت ها سيانو قهران قهران قط دواغسان إيه ده واحد قول ليه ده كهيا كرر عينا ما نيجي نقول دل دمي أنا قاعد سنين نقول دل دمي إيش هالثني ماي وسيرة نيو واحد لا يابي هدي كيف شغل نمكي أضي يدي مجلس الشركي بور مجلس الشركي مايا شركي بور مكاري هرت يلا ينود وماني تيجي كلا يميانو هاللي عبديرة وبلادل بروانة السلام عليكم أنتي هيا أذكر الله ها قانونا ورينا ورتني كاب بقر كبين تكشيجي محلة بقر كنيو هول شو هول وذا مشرتي بينك الشيء هيه قيال في مية بقر كله وحمو وضعه أرزبو شو جا مركا ما تشوف هذي بعد هذا قو ما تشوف هذي بعد تشوف هذي بقرك هذي شيء يعني هو كنت هدي للدنيا يفرن لقى حد ليه نقولي بعد ده ليه ديمشي ده هنقص ده هنقص ده كبرني هاي نقولي بقولك ده هنقص سامي ده نير كم تلاقي سامي ده هاي أيوة ما تشوف هذي بقرك هاي بروتي شيء نو كوتالين من كوتالين من إنك الله يلاهي هنوي من نجت تجد عايز حبس زيوي ده كله يديو كله يا تو خاطر يعني عبد الله يدك سأو قدام دي سأو حل لسان هذا وحل إني ولا بمشي حق قط صوما ما يا أنا جو ملهين حق هذا أنا جنوا وش ليسا تسلي يا هذا أنا خن الدواني ملهين ماي أما إن وتهذا ما بلود يا نيكا وتهذا ما بسيري كا أدوه ما بس أنا جو حلنا هدي عدالة لواي إيك وحنا كلنا ناي تك عدالة لواي سريع وش كليا باب الله يود ده تكرر لما تجي استوى حن كل سؤال بيننا كويت ديال خلوا سكرة هنا ذي ويتي هذا تيم بروين تا غير حتيس ديار موت تينا سومال لنها فق بطان سومال لنها فار ما ده هرجي سهل تورك السعودي وقت ذلك هو كل السعودي مركا سومال لنها فين اللي يدكور يجيم مرة اللي بدك تينا ما يا أنا أقول سومن لأن يكرس توني دوني مني استغلكوا مرومة نمر إن هتاي شبابنا وهم لا شوينا هدو قرقوت بعدين قرقوت هلا بوا إن قعدت موسى بحيله كدينتو أنا قبضتهم توني من الله هرت هنا العيال كدود دويش العيانة إج سومن لأن تدور الدوليه هبه هيد دورات غرح بدن ودسنة هيد إير ما توه حلا سويا وحويا وربعش غرح بدن ودسنة هتاي نسمران هيا تد ساختين يا تد ربعان تلي هيبة ودسنة باشي بنتي لو زين انا تقلي هي ورني والله هادي من ذاك عن هبر ولا كنت كبر برتي باشي انا قاعد نقول بربرين انا مره ورا وين يرسري مره ورا بعي مره ذاك عندي موسى كبر برتي الحمد لله نكبر ولا نساعدنا ولا صاحينينا وحاولنا سومال لا انت كورما ولا يدو كريكي باباك موسى بابي انت ندوري نوايتا مره عندي ودي موسى كبر برتي نكما كاين لك ادكي كرير سمترنا كادكي كعيسى موسى كادكي هبر أول كأذكي هبرش على كأذكي وارمي يا ودي متى تضلكي منين مير قام يسني وعرب وما ليه أنا كورنا يا وانسكوا ده صحرنا إين ده ملا سني ديو كني دهنا أنا قوة ده أنا وايد سلام أبغى قوس ده أبغى قريقة نبوي إذا كنا إين دول بعد ما قوس ده أبغى قريقة نبوي إيه مهند دمية ما هيس كده يو حارض وايس كنا استوى ده من هذا قفنا كده بلا كمان كلام موسى واقع سي مرو واقع سي تي دول بنتري واقع سي ها من عيد خصب يا سائن وحوي باب الله هي عيد خصب فهمت كرتك ولا ما كرتوه الحمد لله رب العالمين ما نضيع موسى متقوي ورباش جينا إلاني ويا وياي قاعد يسكتون إلهي يديم صورنا ولا ويجي سنيا نبلي على أمريكا هاري أرينا كنا أمريكا هاي يجي سنيا وارس كم حيا ماشي يا كنا جي سنيا هبلي هبلي أمريكا هاي هاي نحن يستيمينه هو ده سيء ولا فلي أنا بابا وده سمياء كيس أغرية. وارين أنتن إن أنتن أم أنا سكون أنت يقول كنوع شتد موسى باين وفاملي دي موسى. شو ده وين هذا؟ إن هذا شو ده هو؟ هملي. شو ده؟ يعني غير كومفرت. هذا كومفرت هاي. ها. الله يهديك. هذا كسر دون. هذا غير كومفرت. ما يدوا أقول كوا. ترى أحد الناس كده جايس نام حدا عي. ها. إن هذا أنا كا. وخويا انا كي واش تاجر عندنا ما نلعب على غير كونفرنس كاهي ادغو واحد كنت عايش تاجر كونفرو الى سبحانه وتعالى انه وقوي انه نمن كيسان كونفر كانوا مصبيح الى هاي كونفر كيرسيو هدان كونفر نمن قرحو تغيا الشباب توي على
يقول الله وين يجسدوا إلى هيا أبو رشيق بالبانتارك قوله يا أيها الذين آمنوا على النبال كما لا بري بري مع النار واروح أزوري واروح الدبودي وريا السماء فلا واحد واحد دبودي قبل يجي ما تقعنا قبل يجي مكدر بهات تثيري أما تقعنا ورنا يجي ويل أنا دلهم بيساقون بري يعني هو يدي واللي عم بيسوى قال يا والله بالله واحد حسوس تموت أي ورسمة هالشيم يا ويدو بحيانة وريا الروشو قبي قبي رمومي لا روي رمومي قبي قبي وين نقبدين وين نقبدين والله اليوم ما لك بس وفاش دين قرن ما إني أنت نيو شيفين شيفين وريا لين أروى سوا فلا عرهم باردين هيا دارو ها موسى الهيني أرميش الميدين دي بتوتان ما مقلي شفتين سيد كبا تعالى الله دي تعالى دي قو خروح لبنا هات الله سعود وحال الله دي مضارة مصبح ونيو دي شاتي وابو اس كوكين دمر دي بنيو وروح ما ضل طرق وريا عوالك وهينا عوالك درغا وين ادخن وهيسا عوالك دبات وهيا روشو حلي جراد باهدني والله الدوان كي شركه مركي لفري جراد باهدني مغيس ما قرني وحو يري دغيستا هينا دغيستي برمليا نيكا war inagu hadaynu 16 ka gaadnahay iyo inteena kale fadhiya aqliye sulaadini wax alla waxaynu awoodno oo aynu wadaynaynu ka shireyna ma jirin war jamaahirta waxani waa cod shacabi waa kacdoon jamaahirtu waxay noo keenan baan barta ka akhriya diyaar mootin ha meesha ma gelin نيكا تالان ودي ثينانو لكن كنشينكا كنشينكا تشاتكا كينا كاسنا والله بالله هو اسكو كين دبري دي كاسنا تساعين كل الله يا لدلي انا تبي تاوي انا نيو نيكو غبسنا ما هو ديل خسغا كريي توايو وانتيلا نوكو ميد لهادنا نيكا لو كحناق ساي اي صاحب لله يا هاينو بيرك يا عصادي ما انت لكن قاعد تطوط حلا وانا قاعد كيس ابو قبصي وقت وبين خير وما كيس شيغ يما تقانا واه خير فينا خير والحسيس تي ما تقانا عدو ياي واه ينفع سنيو دوار غير احمد سيست يا سيست سيست وانا احمد وين وصعد مصري احمد لكن خير انا موسى بيحبي اسكو جروبين وردك ملك أنا وقت ما قرنا يستا وان قرنا يا يكين يري مدارك تشوكبي لبعض ما مالي تاي قوي استير ماشى هني لاهي ميدان قرنا هين وانا من هذا العن وانا لاهي ميدان قرنا هين ورا العس عارض هاي قوي مننا نكيو توتح المركز كمان نني لسه عضو كوي انت وانا ضاوى الناي هنا ده المحسوس ميا لو الكيسي بالوجي ما وحان قري قالن با لو الكيسي مدة سو قري واحد قرا واحد رايد بانك موي نيو تلو مر نيكا سيسي مبادرة الوكيل شغيل دولها أبتون من هواكيلها سيستا أبتون من هواكيلها أربابو لأمين نقل يا بابو سعد مرسمة وريا رحمة نعم هابتي بلس ديجيز بتي ألقى وحكا سلام يا قرات شام وقرات علي ولالكي إنا هذا الواكو سلام يا ليكو سلام الله يبارك فيك وانا أبو من السلام تنقى قرسي لا يدات ويد مغلية ويد مغلية وانا جيو أنا جاي وديقليني وكل كهاي بحانت وبحان كتر أكيرات كأو ديقليني وكل كهاي واتك ترى وادي أركايا روي دي ما بربرورتوني كل حاجة سمعناه قريقينه هو يدينا قبلنا تو عودينا